madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dowladda Chad Republic. Wafdigani oo ka koobnaa xubno siyaasiyiina, xubno ganacsata, ayaa weliba xubno ka socday jaamacadaha. Wafdigani ayaa kulan saacado qaatay madaxweynaha kula yeeshay xafiiskiisa. Waxaanu madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo wafdiga uga waramay taariikhda waddanka, geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliland, iyo weliba fursadaha maalgashi ee yaalla dalka. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa faahfaahin ka daray arrimaha dibadda ee Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shiree. Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay afhayeen u hadlay wafdiga ka socday dowladda Chad Republic oo sheegay inay ku faraxsan yihiin inay yimaadaan Soomaaliland. Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo soo dhaweeyay wafdiga ka socda dowladda Chad Republic. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi: maanta halkan waxaa kusoo booqday madaxweynaha wafdi ballaaran oo ka socda waddanka Czech Republic ama jamhuuriyadda Czech ka socda. Wafdigaas oo ka kooban xubno ka socda dowladda iyo xubno ka socda jaamacadaha iyo xubno ka socda ganacsatada, madaxweynuhu wuxuu kusoo dhaweeyey waddanka, wuxuu uga warramay taariikhda waddanka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda halka aynu marayno. Wuxuu u balbalaariyey fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee waddanka ka jira. Waxaanu kusoo dhaweeyey ku marti qaaday inay waddanka gashadaan, jaamacadahana wax la qabsadaan. Wuxuu noqon doonaa safarkan kii ugu dambeeyay noqon maayo, kii ugu horreeyay noqon doonaa insha allah. Waxaan rajeynayaa inaynu shirar sidan oo kale aynu isugu nimaadno. Waa ilaahay mahadii wafdidani inay si nabadgeliyaha inoogu yimaadeen. Sidaa wasiirku sheegay, iyagoo ka kooban qaybo kala duwan oo muddo dhowr ay wasaaradda waxbarashadu xiriirkaa waday, ilaahayna u suurtageliyey inay maanta inoo yimaadaan iyadoo inagala shaqaynayay nin Soomaaliland daraho la yidhaahdo Cumar Yuusuf oo degan Jarmalka, technicalina uu shaqaynayay agaasimaha guud ee tacliinta sare. Wafdidaas oo runtii muhiimado kala duwan leh, iyagoo isugu jira ganacsiga iyo maxaan dhahay waxbarashada, dalxiiska iyo qaybo kale oo fara badan. Maxamed Cumar Cabdilaahi, Maxamed Daariq, Kalsan TV, Hargeysa.